بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قرآن كفضل يسد بديس وحن بلابن دورنا أرنتي عن ماشان سوون نميد أهيد شركة ديبو هشيسين تا رير هيران وعن سوون نميد هالكانين عن كتاقيرنا وطاقير بحضا عن سينو شركة عن كفر مدونا مقالة بلد وينة مالين تا حدا أبريل سدح ديدا لابكون لحي تبنك. أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا هيران من أن وحن أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا شركاس كفر أن أنا هيران شركاس سيدا أقول لك أن أنا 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 dadka markaa wax la isugu daray markuu ugu horeeyso waa inay heshiyaan markay heshiyaan kadib ayay wax qaybsan karaan laakiin laba qof oo heshiisayeen wax ma qaybsan karaan waxa la isku dayaya markaa in labadii qof oo aan heshiisayeen oo qof saddexaad oo wixii ay qaybsanayeen aan aqoonin oo shaqo u lahayn oo asagii u qaybiyo waa dibkiyo hadana dib ku sii darsamaya markaa waxaan qabnaa in dadka ay ayahooda ka tashtaan wada hadlaan ayaga fariistaan kadib markii ay go'aan gaaraan kadib ay wixii qaybsi iyo meeshii rabaan haday rabaan inay hiiraan oo kaliyeed ay taay ayay maamul u sameystaan haday rabaan inay hiiraan iyo shabeelada dhexe aadaan kadib ayuu daayiga ay ka tashtaan saasna ay ku dhameystaan mid kale Soomaali geeska gees waa dagaalantay laakiin heshiis ma dhicin waxa kaliya oo isugu iman kartana waa inay dib u heshiisiin dhaba hesh haddaysan dib u heshiisiin dhaba aysan helin maalin walba amisom iyo iged iyo ururada bulshada caalamka ayaa mar walba arrimaha Soomaaliya faragelin ku hayn doona hadii laakiin ay wabarada malaaqiyada ugaasiyada salaadiinta garaadiyada kulli intay wada fariistaan wixii dhaxmaray la iska cafiyo waxaan aaminsanahay inaan loo baahan doonin ciidamo iged amisom ama hadday noqon leed wakiilada maalin walba diyaaradaha saaran oo u kala goosho gobollada dalka Soomaaliya waxaan qabaa in Soomaaliya shir dib u heshiisiin dhab ah ay qabsato shirkii iyo waddadiisiina la helay uu ka bilaaban doono gobolka Hiiraan kadibna loo gudbi doono gobollada kale ee Soomaaliya waa soo dhaweynayaa shirkan waa idiin furanyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim dhammaantiin waa salaamantihiin dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay press conference-igan aad baa idinka mahadcelinayaa saulo socotiin kulankan maanta waa press conference oo aan uga hadlayno laba arrimood midda koowaad waxay tahay taageerada duubabka reer Hiiraan oo aan taageersanahay iyo shirka ay ku dhawaaqeen ee dib u heshiisiinta reer Hiiraan ee ka furmi doona magaalada Baladweyne maalinta Axad ee bisha Abriil ee tahay 3-da marka waxaan kaloo cambaareynaynaa weerarkii maarkiin oo lagu qaaday beel ka mid ah beelaha degan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne beeshaas oo ah beesha Makane oo ah beelaha ugu wanaagsan oo nabadda jecel oo walaaltinimada jecel oo dadku ugu horeeya ee taageersan shirarka iyo nabadda iyo wada noolaanshaha marka waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ay ka soo gaartay dhibaatada dhaawaca iyo dhimashadaba ee u dhashay beesha Makane aad baa ugu xunnahay dawladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa arintaas inay investigation ku sameyso oo ay baarto beesha caalamkana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa arintaas in la baaro oo markan investigation lagu sameeyo marka wabillaahi tawfiiq anigoo ah madaxa Hiiraan Forum waxa fursad aan ka faa'iideysanayaa fursadan waxaan aad iyo aad aan u taageeraynaa shirka dib u heshiisiinta ay ku baaqeen ugaasida reer Hiiraan oo ay ugu dan leeyihiin in ay mataqaana ay bulshada ay ku nabadeeyaan markay nabad imaato maamulna waa imaan karaa laakiin meel aan nabad oolin oo ay dadku qabiiladu ay dagaalsan yihiin oo aan dib u heshiisiin loo sameynin yacnaha wax maamul ay samaysan karaan ma jirto anoo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan soo saarnay press conference oo Hiiraan Forum ah oo aan ku cabaareynayno falkii ka dhacay ee magaalada Baladweyne ee mudaharaadkii dadka lagu laayay dadka shucuurtooda muujinayay annagoo u dirnay dhammaan safaaradaha waddanka Soomaaliya ka howlgala sida safaaradda Mareykanka Ingiriiska safaaradda Djibouti oo aan si qaas ugu dirnay waraaq aan ku faahfaahinayno in ciidamada Djibouti ee ku sugan ee walaalaha
waxa loo yaqaan heel walaal inay arintaas si dhow ula socdaan aysan dawladdu mataqaana ay meesha u joogan rabitaanka shacabka shacabka waxay rabaan ay kala shaqeeyaan een waxaan kale oo aad iyo aad aan mataqaana aan mataqaana u cusalahay oo dawladda federaalka aan ka cusalahay in ay tixgeliso rabitaanka shacabka baladweyna waa aragnay een degmooyinka kale gobolkana waa wada aragnay dhamaan dadka reer hiiraan intooda badan majority ah waxay aad iyo aad ay u rabaan in ayaga ay sameystaan maamul ayaga u gooni ah ama gobol hal midoobo ama gooni ha u istaagaan laakiin waa in ay dawladdu ay dhageysataa shacabka haday se dhageysanin waliga tafawdo iyo dib lagama bixmaayo waana mahadsantihiin aniga ku hadlaya magaca gabdhaha reer hiiraan ee gobolka Minnesota waxaan halkan u imid galabta inaan taageero buuxdo siiyo ee shirka dib u heshiisiinta ee ka furmi doona gobolka Hiiraan degmada Beledweyne oo ay cilaamiyeen ee ugaasiyada ee ka soo jeeda gobolkaas ee shirkaas oo muxuu ahaay aan aad u taageersanahay ee hadaan haweenka Soomaaliyeed anagu markasta waxaan taageernaa nabada waxaan taageernaa dib u heshiisiinta waxaan hooyooyin waxaanahay waxa meesh ku dhimanay waa walaalheen waa raggi waxa waaye abyaalkeen dhankasto dhibaato dhacdo haweenka dhibaato weyn ba kasoo gaarta een waxay dhibaato kasoo gaartaa rayidka waa haweenka iyo caruurta marka haweenka Soomaaliyeed markasta waxay u taagan yihiin inay taageeraan nabada een mid kale inta oo aan rabo inaan halkan ka iraado on dawladda federaalka ku yiraahdo waxa way xagga rabitaanka horeyna waa loo yiri hadii aanu shicibka rabitaankiisa lahaynin ee heshiisna ma dhici karo dawladna laguma guuleysan karo marka wadankan anaka aan joogno maanta in waa wadan freedom ah waa wadan qof walba codkiisa oo maaragtay oo ka dhiibto waa wadan lagu kala baxo qofka rabitaankiisa iyo shacabka rabitaankiisa marka waxay dhahan people ana dawladdu waxay dhahan dadka macnaheedu waxay tahay dadka meeshu raba ayay dawladana ay ku guuleysataa marka waxaan ka codsanayaa inay fiiraan shicibka rabitaankiisa Hiiraan waa gobol weyn cid sumadiidana inay kaliyad istaay karto ama gobol ku biir karto laakiin wax walba waxay ka yimaadaan rabitaanka shacabka in muxuu ahaay in hana la ilaaliyo xuquuqda qof walba oo ku leeyahay gobolka iyo meesha dadka isku raaco marka heshiisintaas aad baan u taageersanahay waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo in waxaan rajaynayaa ku soo hadlo natiijo wax ku ool ah oo shicibka iyo dadka shicibka aad u anfacda wa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa maxamed ciise anigoo ka faa'iideysanaya press conference gaar maanta waxaan rabaa inaan ayido taageero shirki ugaasiyada ugu baaqeen inuu ka furmi doono maalinta axad bisha ay tahay 3 shirkaas oo dib loogu heshiisinaayo dhamaan ummada ku nool reer Hiiraan waxaan rabaa inaan ku daro runtii ugaas Xasan ugaas Khaliif runtii wuxuu rabaa ulajeedidiisu way dheertahay oo ah inuu Soomaali higsado oo Soomaali dib u heshiisiinteedii maadaama Soomaali isdishay oo wali wax ka wada hadlo in san jirin in uu Soomaali higsado oo isku keeno umada Soomaaliyeed maalintu intaas sheegay oo ku yiri aniga waxaan higsanayaa Soomaaliya waxa ila soo xiriiray dad badan oo runtii u basil midnimada Soomaaliya ayagoo iga codsaday in ay telefoonka aan siiyo ugaaska si ay ugu la hadlaan because wili waxa jira dad ay ku jirto Soomaalinimo iyo diilnimo taada kale waxaan rabaa inaan xogaa yar ku fogaado arinta oo ugaaska one of the his arguments oo ah in gobolka Hiiraan oo wili aan la kala jirin oo ka soo jeedo waqtigii gumeystaha 6 gobol inuu ahaa Hiiraan oo mid ahaa haddana markii xukuumadii ugu horeysay ee Soomaaliya ee adacade wuxuu noqday 8 Hiiraan wuxuu ahaa Hiiraan waxaa laga dhigay haddana 16 wuxuu ahaa Hiiraan waxaa lagu daray Oodol Isool 18 wuxuu ahaa Hiiraan marka Soomaalida maanta waa wada siyaasi waa gariiqaan waxaan ka codsanayaa bal gartaas oo ugaaska Soomaaliya oo dhan u jeediyo qaasatan u jeediyo dawladda federaalka special ra'iisul wasaaraha iyo speaker of house ka in ay bal Soomaalida la gartaan gartaas ay Hiiraan soo dhigatay miiska oo ah ama in loo noqdo 8 ama in lagu daro oo logic ah oo xaqiiqa waxaan kala rabaa anoo ka faa'iideysanay fursadan inaan ku daro technicality-ga in
تكنيكاليتي يعني دبت كان دن وحا كوز غري تكنيكاليتي تكنيكاليتي هره او حلاباي ايا مانت الا انت اي سو غارت marka waxaan ka codsanayaa marka in la wada fikro sidii looga fikiri lahay ulujeedada dhabta ah ee laga leeyahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bulshada reer hiiraan oo reer minnesota ka tirsanahay waxaan rabaa inaan laba kalmad aan ka ilaahdo mid koowaad inaan taageero gogosha dib u heshiisinta ee uu ilaami ugaas xasan iyo ugaasida kale ee Soomaaliyeed ee reer hiiraan taas oo furmayso maalinta ahada April bisha markay tahay 4 insha Allah 3 April gogoshaas oo ah gogol dib u heshiisineed waxaan rabaa inaan dawladda Soomaaliyeed ee ah dawladda dib u heshiisineed oo ah dawlad nabad inay ka shaqeyso loo sameeyay aan rabaa inaan u sheego wax ugaasida Soomaaliyeed special ugaasida Hiiraan ay codsadeen oo ah dib u heshiisiin waa ku nasiib darro dawladda Soomaaliyeed inay jawaab ka bixi weysay codsiga ugaasida laakiin international community ay ogolaatay dib u heshiisiintaas waxaan rabaa inaan ka hadlo dawlad waxa dawlad ku tahay maslaxada ummada shacabku marka ay maslaxada ay arkaan dawladda inay maslaxada shacabka shaqeynaysa ay shacabku na taageeraan Hiiraan waa deegaanka Soomaaliya markaad aragto dagaaladii shacabka markay dhaceen deegaamadii loo qaxay waa Hiiraan ma aha deegaamadii laga qaxay Hiiraan markiisii hore wuxuu ahaa meelaha ugu dadka badan dhulka wabiyada waa ognahay haddana Hiiraan waxa uu sii dheereed ayadoo dadka ugu dabadneed oo 1960 xilibanadeedu ka xilibaan badnaayeen deegaamo badan oo maanta isteedi ah in haddana dagaalkii markuu dhacay Soomaaliya 20 sano ka hor 50 sano dad badan u soo qaxeen Hiiraan markii Hiiraan oo intaas oo bulsho ay ku nooshahay madaxweynaha Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne ka soo jeeda Hiiraan siyaasiinta ku matala Hiiraan siyaasadda ee xilibanada hal sano ka hor ayay ayagoo mandate u qoray u sheegeen dadka reer Hiiraan inay Hiiraan u qalanta laba gobol amma laba sano dawladda hoostageyso madaxweynaha ummada Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2015 wuxuu teleconference na galay ummada diaspora Soomaalida personally aniga madaxweynaha su'aashaas weydiiyay ah xuquuqda Hiiraan ee kaga maqan dastuurkan lagu soo dhisay garoowan iyo garowato madaxweynaha wuxuu yiri oo aan ka been sheegin Hiiraan waxay xaq u leedahay haddii gartaan inay kaligeed istaagto wa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yiri marka waxa nasiib darro ah in madaxweynaha ummada Soomaaliyeed wixii oo public intaas oo kun oo dad dhageysanayso oo idaacadahana ka yiri inuu wax ka duwan oo sameeyo waxaan rabaa inaan ku soo gunaano hadalkayga Hiiraan ma u maleeynaa dawladda Soomaaliyeed in ayada ayaa Hiiraan u baahan ee Hiiraan dawladda Soomaaliyeed uma baahno dawladda Soomaaliyeed hadda Hiiraan laga arki waayo inay ka shaqeyso qadiyada iyo danta shacabka ee Hiiraan waxay rabaan dawladda Soomaaliyeed taageerada ugu weyn ay ku haystaan Soomaaliya waa Hiiraan madaxweyne aanan Hiiraan taageero ka helin mansabka Soomaaliya kuma guuleysan ugaas Xasan iyo ugaasida kale ugaas labada ugaas Cali iyo ugaasida kale ee Hiiraan had dhageysato dawladda haday rabto inay qadiyada Soomaaliya mid kale dastuurka waxa loo saaray gudi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saaray gudi shan ah oo Nairobi fadhiyay oo loo sameeyay inay saxaan meelahi qaladka ka ahay dastuurka oo ay sheegeen inay saxeen ilaa hadda shan cutub waxayna ilaa hadda ayna sheegin dawladda Soomaaliyana ayna wali ka shaqeynin qayb ta qusayso in Hiiraan ay tahay laba gobol madaxweyne Soomaaliyeed saxiixay meeshaas oo ku xusneen dastuurka ee xaqna u leeyahay Hiiraan in lagu saxo dastuurka ani waxaan ku soo gunaanada hadalkayga dawlad dadka ugaas Xasan gogoshaas uu dhigay waxay noqon doontaa insha Allah taala gogol ummada dhan lagu heshiisiyo dad aan heshiis ahayn intay isku yimaadaan state ma dhisan karaan markii hore waxaan soo dhaweeyneena inaan gogoshaas dawladdu waxaan ku waanineyna inay la garab istaagto kuna taageerto assalaamu alaykum salaan kadib aniga magacayga waxa la yiraahdaa Aasha Muumin Afrax waxaan deganahay magaalada Minnesota waxaan ka mid ahay dadka Hiiraan oo ku nool wadankan waxaan ayidsanahay oo maanta garab taaganahay oo aan garab siinaya
سدح ذين أوجاس يدوب يدا وذجوجا مجال ذا هيران مانتي قط تلاجلي إن عن شرق بصرنا أو شركاس نقول لابنا أحد هدو إله يرهدو إن وحن جعل هاي قبل كهيران إن ألوجه سكو استاجو إنه ماشي ستاجنادو إن السد اللي سكر راع أي تهاي النبضة يو وناج هيران كده حيو مجال ذا ودن كهيران يدت كهيران كنول مقادن كران إن حد بدن على لوجيده مرنا بيدح مرنا ميدق لوجيده ما صورته بيسو هيران وحي هاد مال ما قعله داد كيدا وحي أهاين داد اسكو تيرسن وحي أهان جرين داد كصوب بحا هادو إلهي كورونيا هادو بتاتي داد كمدح دا كل وحي كصوب بحين هيران هيران هاد انتو كنو لو جوبتنا وإن وح قرده وإن متقانا أمد الصومالية جعل سيدة أودق ميسا كفي عن إنا أودق مان هادو إلهي رهدو وحن جعلها أغون الدعينا يا قبل كهيران إن اللوغه دنكو استاكتو سيدة أيق جعلهين أو وناق نوغو جرو نهي إنا نهي هيران كليا إن أن أتاجنا أن تاجرا نقصينا مر والبن أن جرب تاجرا هو السلام عليكم رام. إن وعشك شركة قبنا يو وشيب شردي بوهشيسين إيه وركا وحن قصنا يا دولة دينا كأن قصيصة لدرجستو قصيدنا وبالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تنوان إذن سلامي ميديها إيو دمان جالية درير هيران إيادتك سوماليات وكسو غيب غلاي تلكو برايس كونفرنسيغن مرك كواد وحان تاييرو كل إيالاب وموجينيا باقي وغاز حسن وغاز خليف وغاز روبلي إيو دوبوك كل إيرير هيران دمان تود kaso aha baqas baqaso aha baq nabadeed oo google dib u heshiisiin lo dhigaayo dhamaan beelaha deegaan gobolka hiiraan waxaan ku taageereynaa hil iyo ho sababtoo ah Soomaaliyo kaso bilaw 92 ama aniraad 91 وحشر دبوشي سينا أو صوماليا كدا عيما جيران واليس دلي واليس دعي قلو والبا ميل أي ماركتي وعررتي مركا وحان رجينينا تاريخ درير هيران وحلوية قاني صومالي جعيل تاريخ درير هيران إني ماركينو تاريخ دي صوماليات إني دبوسو عليان رير هيران قعماهنا إسقبسدان وحان بغل كيبا بغل تاقرسنا هدان هجالية درير من السودا باقي ugaasiyada iyo wabarada ay ku baaqeen inay furayaan bishan saddexdeeda bishan abril saddexdeeda maalinta axad oo nagu beegan haduu Ilaahay yiraad waxaan kaloon halkan ka salaamayaa dhamaan Soomaalida samaha jacel baaq nabadeed cidiiday samalaha dawladeena ee madaxweynaha Xasan Sheekh oo ka yahay madaxweynana waxaan ka codsanayna inay baaqas nabadeed ay ku aayidan ugaasiyada ku baaqay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna inay aayidan baaqas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh